مدحوينه وحكوها الله يلا سبحانه الشباب أشوفه أرجع حساك بوحده دي أرجع حسده محاضرة هذي أرجع حسده ما اسم هذا يجي بقى ما أوبت كي يجي بقى ما أريها يجي بقى قرأت كان ويساقوا السماين يا موسى إيو سيستم كيسو وحب قبيلة سامين كوية لنكرا معها وحان لها أرن كاسي أهلاك بوان توبو وادد ويليا ورالا وادد إسدالي وادد أحبين أنكرا معرمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديال لغيستيال كسو لوادة برنامج كوبان أما وريسي كوبان وأن كقاد دونه سياسي جامع ليك عرتن مع ليك عرتن وكسو تشيدا قبل هذا صول يبو هول وريس غريب وحانو ديرادا كساري دونا وحنا أنو كوي دين دونا دقال كا كسعودة مقاردة لاسعانود إيو وحيابها لغوه لكرو نبض وارتا مركو غريسي جامع سولو واندو واحدي بل مركو غريسا وحاد فافاهين كبحيسا وحين لوغنهاي إن مقاردة لاسعانود وكسعودة دقال غري مانين تيسي لبي يتبناد بل marka ugu horeysa xaaladda hadda ee laascanood wasbi bismillaahi rahmaan rahiim wa bi nasaa'in ala umuri dunya wa din wa sallallahu ala sayidina nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam in xaaladda guud ee maanta in laascanood wa xaalad ay ummadu maanta inta badan aanay xog dhab ka hayn asaanood xaaladeedu in oo saacad dhaweeyd xitaa ku dhaweeyd 12 ka casho meela qaarna waxba la leeyahay waqtiga qaar dadku weli lama tiri kubin maadaama la yaacay kun iyo baf bay gaarayaan dadka dhibaatadaas gaadhay oo uwadka iyo caruurta iyo nugulka ku dhintay madaaficidii baa waxay ka badan yihiin dhowr boqol inta tirada hadda la hayo waxaa iyana dhibaato oo kale taagan dadkii markii horena ma lahayn dekedo ta shaqaala ana ma yahayn waa la qaxay dhowr boqol kun oo qoys baa u qaxay tarafyada nawaaxiga laascanood kuna nool oo ka xun maanta ay ku jiraan oo binaadan maaragtay xaalad binaadan u baahan ku sugan haraad maaragtay xanuun maaragtay baahi iyo maaragtay hoyla-aan maanta xaaladeedii taasay maraysaa oo aanan weli cid arrinkaa ka danqatay madbaca biilka ah ee nafaqada u ah reer laascanood waxaa looga dhigay madfac biil baa looga dhigay maanta xaaladii laascanood dee dhibaatadaasaa ka taagan tabashana waa jirtay dadkaas iyo maaragtay dhegaysila-aan oo muddada hadda Soomaaliland ay gacanta ku haysay in badan ay ka hadleen oo bal dadku inay wax wada yeeshaan dhegaysla-aantaas oo inta badan aanan runta laga sheegin xaqiiqada waxaa inta badan dadku ku hadlaan Soomaaliland waa cod shacab iyo dad matalaada shacabka haysta baa dhismaheeda yagleelay xaqiiqdii arrinkaasi waa arrin aan jirin waxaa jirta tabasho dhowr iyo soddonkaa sano jirtay oo qof kasta oo deegaanada ka soo jeeda ama darafyada baan idhaahdo uu waqti badan geliyey sidii maaragtay dadku wax wada lahaansha loo heli lahaa dhegaysla-aanna badan la arkay oo la dhegaystay lana qiimeyn waayey taasa ayaa maaragtay kacdoonnada iyo maaragtay fogaanshaha inay dadkii sii fogaadaan ama la tuso oo dadkii ay ka arkaan inay yihiin dad aan maaragtay dadkan iyo dalkan wax ku lahayn ama la tuso in dad laga kicinaya deegaankii ilaahay casa wajalla uu ku abuuray marka tabashadaas ayaa iyana jirta oo muddada soo gaadhay taasina waxa weeye maaragtay waa wax wadankan waqooyiga la yidhaahdo dhan wada qabo system waa jiraa maamul saad ula socotaan
شنتي اسمي هذا كان معمولي شري أفر با بنميرة وحالي لما قيه وحوي واتبش تاسو أي مارتي سكدع قتران سيستم كان رجي سببه هذا الشيء سه هذاي تاي تاريخ تذكر فيه تاريخ بيلا هاي هل قم هو لا هاي وحكلي مرو لموتشي وحوي تاريخا ذات كان لها مارتي السلام أي مارتي قام ترتضى waxa jira in garaadadii deegaanku ay markii banaabaxyadu ay dhaceen kadib ay soo galeen magaalada Laascaanood halkaas oo ay ku yeesheen shir muddo socday go'aamadii shirkaasi ka soo baxay waxa ay ku muujiyeen masiirka dadka shacabka ah ee deegaamadaas iyaga oo ku gacansayday in aanay Soomaaliland waxba la lahayn arrimaha ay garaadadu ku dhawaaqeen مالا أوران كرا أيا سال أو أه إن ما أنت ودغال عنك هذا لي بلامو أرنتان أي قرادادو كهلين أه إن أي مارتي مأسير كوالا كتشدان ومدى إلهي أبو رغوف كستو ميل كستو تشوغو إن المسير كيسا أي ترايشان وواجب لكن أرنكا وحاو وهليه إنه سيستم كان أما سومالي لان إنه لوضح اللان با قضب كاللبي ساها قوان قارو ما إيران لكن إنه إلا تشدان مركي قوان قاران إنه سومالي لان وضح هذا اللقالا وهذا إذن توضا كأركان باي با كوشرتي أرين تالفتك يقول هلان وقوح اللي وحان شاقي حكومة دا إنه أنا مرنا بانمان كاني ودادو دا شاي وغوي وويليا بتيجي وحبين مكالا مارمان داد كان وغوي جتشوغا مركا إنا آني مرنا بكم مارمين ودا هادل يا يكون اكسيه ما داما اي مانتا اسي مدي يا وحقاراتكي يا مدحيوين كي دادكو اي تشو امانا يا تلادو دلو دايو ولا تحقليو او لباباها يعني لبابا دعين او عيدا كماشا كسو فوقيو وطلع عن هروسي داي هذا نوحوي اسمه وح ولا يسمى يكينين على ودل كان ما يكينين ينع على وكم عيا عندك and ذاتك هسي قبل لا كسوة كذا أما هرتي اللي جرى أما دارود با وذات ذا عن كو طريو and واتش بين أوليهين and قرأت شام على قرأت علي واني كيد سومالي لان أما اللي حدا كيد ما ملك وعكس هاي مركا إشمادو وحن وناغا هاين ماي كينين وحبي دتشينيين تلاي غوستين غوان باي غوستين إن أي شمال لان لوذليه هاي سيدي و نكي وقدم بي علي خليف و كهالدي و هدي أي دوكا أركان و باي هاي وحن نقبا هدي أن هلكا لقارسين وان ليبتا لوذين إن أي تودي لورا عين اللي هلي لها مصير ومدن دن يقود شرتو وسومنلان ودلي هيك ايمان لا دركا مدحنا سومنلان موسى بيحي كلن ايوب مدحتيه كل يشي وحقلتك ايو مدح نقابلك علماء الدين كسومنلان هلكا و هو كجيدي هادل يا خطبه هدي اد نغيستي مخا كاغه بخي ان هادلك مدحوينها ان وحا ايغه موقتي نين أن حل أسعون وحقيقة مغضي نين لبتا مركو هرانا بلابي حدنا لب وضا وان ديار واهين إن دادكا يسكب لمن يا إهلكا لو وضا حلوه أول لدتشيو موسى قوانكا يساقا يسكاله قوانكا حبادو كو بلابتا يساقا يسكاله وحو دادكا حلكا تشوغتو صي إنا نمسؤول كهين وحوط الصينا عيدا كو وأود ولا هي أمر كيسنا وأيدت كويرة ريان عيدا ك عيدا كويس وحويرة ريان وحوط شيء إنا نجنت على يوم ما دافع ذن ذات كذي بابي يا أنا عيدا كيس ردين وصل أمرين وحوط شيء إن ذات كلك أشوفه ولا شبابين أو حيا بقى الله وحنا نصلو
وأنا وحيابها قفك تسيف وقين يدنقى يددك وحن لا يهي أن مدحوينه دي وما أرق أرق نين حلوة ده أنو سيدة أن مركي هركو أغان وحنو أركي قف ما أركتي وحدوين كريا وحن هاد إيه موقتا هران وانو شاقي إنو يساوي يهي نين كدب تووضا وايو maalintii la doonayay 15kii October waxay la galay harti inuu dalkan dal la wada leeyahay ka dhigayo wuxuu kale la wareegay heshiiskii dhowr iyo 20ka qodob ahaa ee khaatumo labadiiba uu kansalay wuxuu kansalay inuu dhageysto dadkii deegaanka ahaa way waxa uu muuqanaysaa dadku waxay leeyihiin garaadada dhibaatooyinka keenay ciidankoodii warma keenay dadkii dalkan wax ku lahaa ee xilalka u hayay kasoo jeeday deegaankaas baa la dhigaysan way abuurisbu isticmaalay haddana tiib waday wadarkiisen ismeel wuxuu yiri halaydin laaye oo dadaga waa assassination waxa la yeeyay muusow sida xal nabadeed kuma dhacayse labada go'aan gaad inanka yar ee hooyadii la dilay ee ilmo yar oo laba jir oo walaalkii la dilay ee gantaal lagu dhuftay ee ay is eeganayaan qoriga kale hadii la rabo in dawl la gaaro waa arun waa dadku waa wada way dadka qoriga waa dad isfahmaya oo heshiinaya waa in la kala fogeeyaa xubkii iyo ciidankii oo aad u aragtaa hadalkaagu noqdaa nin ummadda dee mas'uul ah nin jabhada oo aan wuxuu geystay ka garaabayn oo isla gar leh oo hadalkiisu xanuun iyo nacayb iyo buqdi sii bilaabayo buu hadalkiisii lahaa waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa laba mas-uul oo labaduba hadal wacan ku hadlay madaxweyne ku-xigeenkiisa oo shalay hadlay iyo guddoomiyihii baarlamaanka guurtiga oo isaguna aragti wanaagsan ka dhiibtay oo aan labadaba aad ugu mahad celinayo madaxweynuhu waxa uu sheegay in madax dhaqameed matalaya xukuumadda oo uu idan siiyey in gobolka soo loo diray isla markaana ay go'aamada iyo wadahadalka garaadada ay la yeelanayaan uu noqon doono ku ay ku matalaan gogashan iyo goori la dhigi doono madaxweynuhu haddii uu sidaas sameeyey oo uu madax dhaqameedka idan siiyey maxaa ku jaban in lasoo fariisto oo garaadadu ay soo fariistaan oo la wada hadlo waxaan filayaa ismada uu madaxweynuhu cayimay uu leeyahay waxay tegayaan hawshaas ay gelayaan dee hadalkii ugu dambeeyey waa halaydan laayuu ahaa inuu xaruntu sii dhanaanaato un baan u arkay laakiin xaqiiqada marka la taabto xabad joojintii afkiisa ay ku jirtaa xabadda oo socotana afkiisa ay ku jirtaa haddii la rabo in arrintan xal laga helo waa la daweyn karayaa waa dad aan kala maarmayn dadkani haddii la rabo xalin laga helo waxbaa ka horreeyey waxaa marka u horreysa in ciidankii la kala qaado waa in marka ciidanka la kala qaado goobtii laysugu imaan lahaa ay noqotaa goob laysla qaatay oo ay ku qanacsan yihiin ammaanka iyo habsami socodka hawsha labada dhinacba waxaa iyana qodobka kale ee la rabaa u muhiimsan in wixii laga wada hadlaya markaan ay noqoto arrin laysla garanayo oo cayiman oo ay maaragtay ajantahiisi uu noqdo markaa intiiba iyagoo maqan xabad joojin baanu ku dhawaaqnay odayaal baan diray dee xabad joojin maaha xaflad buu dhigtay odaygu kuwa uu dirayna waa maqlaysaa darmiiryaha garaadadii waxay yihahdeen alaamana soo hadlin maaragtay mana aanan nalamana hadal cidaan la hadalayna ma jirto waxaad moodaa in mar walba waxaan xusuustay arrintan maanta ah nin jaamac la yidhaahdo oday oo maaragtay agaasimihii siraanyo u magacaabay maaliyadda dagaalkii kalshaale baa waxaa la go'aamiyey in la diro ergo lana aaso godadkii xukuumadda qarashkiina waa bixisay
madaxtooyada waxay ka soo baxeen 9kii fiidnimo ergadaasi imaamkoodi la diray 10kii fiidnimo baa ninkii ciidanka dagaal gelinayay laga diray halkan oo 5tii iyagoo nimankii subaxii halkan aan ka ma bixin 5tii subaxnimo dagaal la riday tiibaad yar moodaa haddana talada wuxuu ka qaataa kuwii arrinkaas sameynayay marka waxaan leeyahay waxa ka horeeya haddii xabad joojin la sameynayo arrimo waxaa ka horeynaya inuu qofkan hawsha geystay labada qof ee wax kala gaareen waxaan wanaagsan inuu qofkii wax geystay uu garaabo madaxweynuhu wuxuu ku hadlayaa laascano shabaab baa jooga argagixisa ka buuxda dee argagixisada maxaad u hadli argagixisada ma ismadayadiiba ah ma ubadkayagiiba ah ma oryahayagiiba ah gantaalaha aada ugu banaysanaysa inaad la dhacdo waa wax aada u xun oo laga danqado waxaan leeyahay shacabka maaragtay labada dhinacba qofku sistamka la joogaa wuu qaldami karaa qaladkan uu isagu samaynayo muuse iyo sistamkiisu wax qabiilad saameyn ku yeelan kara maaha waxaan leeyahay arrinkaasi halaga waantoobo waa dad wiil iyo walaalaa waa dad isdhalay waa dad habeenaan kala maarmayn isagan waxaan leeyahay xaqiiqada u dhaadhac wixii aada geysatay muuse waad geysatay waxaa hadda harayna runta u tag runta isimada waxaan maqli jiray nin wadaado la yidhaahdo cabdulqaadir gacmo dhintay baa wuxuu yidhi cabdullaahi yuusufow meeshaad ilaahay ku kala tagteen waan ogaa laakiin meeshaad ku heshiiseen ma ogi meeshaad dhaqanka waqooyi ku kala tagteen waan ogaa meel aad ku heshiiseen oo aad maaragtay qaadanayso go-aamadooda ma ogi muusow wayahay intaasi waxaanu kusoo gebagabaynaynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay siyaasi jaamac dheeg cartan ee ku saabsanaa xaaladda gobolka sool iyo dagaalka halkaasi ka soconaya aad iyo aad waa mahadsantahay adinkaa mudan insha allahu tacala